nabadda wadayaal halkan waa cadaada media group qodobada wararkan waxa ugu waaweyn saddex sano kadib waalidiin iyo caruurtood oo dib u midoobay iyo colaadii oo laasay xiraale warbixin ayaan idin kaga haynaa midowga afrika oo go'aan ka soo saaray muranka badda ee soomaaliya iyo kenya digniin laga soo saaray qaraxyo ka dhici kara muqdisho iyo ra'iisul wasaare qeyre oo ku gacan sayray dalab kaga yimid odayaasha dhaqanka guraceel iyo dhuusa mareeb warbixin ayaan idin kaga haynaa maxaa iska bedelay muranka badda ee soomaaliya iyo kenya warar cusub oo ka soo kordhay ayaan idin haynaa wararka iyo warar kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba saaxiibayaal mar kale nabadda wadayaal qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudagelayaa xiraale oo gobolka galgaduud haddaan ku bilowna saddex sano kadib waalidiin iyo caruurtooda ayaa dib u midoobay dagaal la sokeeyay oo halkaasi kusoo laalaabtay kadib dad ka barakacay guryahoodiina dib ayuu ugu celiyey ra'iisul wasaare qeyre saddex sano kadib ayay caruurtoodii iyo reerahoodii dib ula midoobeen waxaa ka mid ah wasiirka amniga galmudug saadiq sheekh yuusuf direed oo sida uu sheegay laba sano iyo bar kadib gurigiisii dib ugu soo laabtay dadka deggan xiraale waxaa kala geeyey colaado soo laalaabtay kuwaasi oo salka ku hayay dhowr arrimood oo dadka deegaanku ay kala tabanayeen kuwii barakacaya iyagu dib deegaanka ugu soo laabtay iyagoo ismarxabaynaya ra'iisul wasaaraha soomaaliyana kaga mahad celinaya isku keenidda dadkan oo muddo saddex sana kala geysay dagaalo deegaanka ku soo laalaabtay intooda badan dadkan saddex sano kadib dib u midoobay oo iskugu jira caruur waalidiin ehel iyo sidoo kale dhaqan waxay la ilmaynayaan farxad iyo sidoo kale dhibtii ay dhacday mahadnadii ay ku reebtay ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre hay-adaha dowladda ayuu amray adeegyada asaasiga ee xiraala xaq ay u leedahay in laga bilaabo maadaama sida uu sheegay colaadii deegaanka ka jirtay ay soo dhammaatay ninka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas soomaali baa idin fiirsanaysa adduunyadaa idin fiirsanaysa taariikhdan cusuboo qorantay oo iftiinka ah codsi ma aha waa idin baryaynaa idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhdi mugdiay wiilashaas dhallinyarada iyo gabdhahaas dhallinyarada ah waxay u baahan yihiin iskuul waxay u baahan yihiin caafimaad waxay u baahan yihiin horumar waxay u baahan yihiin mustaqbal sidii hore way ku soo daaleen kuna heli maayaan haddii aad ku sii wadaanna adduunyadana waad ku halaagmaysaan aakhirana waa laydinku cadaabayaa waxaan leeyahay soomaali colaad way ka soo daashay walaalayaalow mar dambe yaanan u dulqaadanin reer xeraale iyo reer huushe allah barakeeyo ilaahay dhib dambe kuma soo celiyo soomaalida kalena ilaahay ha uga dhigay iftiin ay iyaguna tusaale ku qaataan waxaan leeyahay qaybtaydii iiga aadanayd ra'iisul wasaaraha duco iyo dagaalba waan idinku bixiyey inta kana idinkaa idinkaga tegay waa lama qaadan karo idinkoo dhashii culummada ah dadkii laga soo gaaray diinta in halkan ay ka dhacaan wax noocaasa mar dambe dhammaan hay-adaha horumarinta dowladda waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waa inaad la shaqaysaan reer huurshe iyo reer xeraale baahiyaha ay qabaan oo deg degtaana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u caawisaan qaarkood dadka dib deegaanka ugu soo laabtay saddex sano kadib ugana maqnaa xaalad colaadeed ee jirtay ayuu ra'iisul wasaaruhu guryahoodii ku booqday waxauu xog waraystay qaabka ay xaaladoodu tahay iyo sidoo kale waxa ay dareemayaan hadda maanta waxaan dareemahayaa farxad aada u ballaaran aadna ugu faraxsan dadkana aad baan maxaa laga bilaabo ra'iisul wasaaraha ilaa dadka u hooseeya gidi aad baan u hambalyeynahay
waxaan dareemayaa farxad badan waxaan dareemayaa walaalahay adeerada oo wiyaashii maanta inaan is salaamayn isku dhex jiro dibkiina ilaahay naga reebo islaamka oo dhan waa ugu ducaynaynaa iyagana waxaan leenahay khayr allah idin siiyo islaamkana waxaan leenahay khayr allah idin siiyo Ra'iisul Wasaaraha waxa uu booqday xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Ceelbiyoodka deegaanka oo sida la sheegay saameyn xoogan ay ku yeesheen dagaaladii deegaanka ka dhacay. Ra'iisul Wasaaraha qeyr markale dadka reer Xaraal iyo reer Hurshe ayuu u sheegay inay nabadda ahamiyadda siiyaan isla markaasna ay ku faraadeeyaan. Ma ballan qaadeen heshiiska inaa qaadataan? Ma ballan qaadeen inaan nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? ma ballan qaadeen inaan noqotaan hormuudka reer galmudug iyo soomaaliyeed ee nabadda ugu dambeyntii dhulkan waa dhulka culummada waa dhulka shuyuukhda waa dhulka ducada iyo iimaanka waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas lagu xasuusto ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo celinno taariikhdii sharafta lahayd markana waxaan u galayaa badda Soomaaliya iyo Kenya dhinacii muranka ee ka dhaxeeya halkay ayuu ku dambeeyay midowga Afrika ayaa go'aan cusub ka soo saaray muranka badda ee Soomaaliya Kenya golaha amniga iyo nabadgelyada ee ururka midowga Afrika ayaa war qoraal ah waxay ka soo saareen xaaladda badda ee Soomaaliya Kenya iyo muranka ka dhaxeeya qoraalka golaha waxaa lagu dalbaday in dhinacyada Soomaaliya Kenya ay si nabad ah wada hadal lagu xaliyo muranka badda ee xuduuda labada dhinac golaha amniga iyo nabadda ee midowga Afrika ayaa ka codsaday gudoomiyaha gudiga midowga Afrika inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyadan loo xilsaaray isla markaasna kala shaqeysa sidii loo heli lahaa deganaansho xal nabdoon iyo wada tashi iyo sidoo kale wada shaqeyn qaabka gobolka la xiriirta warka soo baxay golaha amaanka ee midowga Afrika ayaa ku soo beegmaya xilli maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhageysiga dacwada labada dal talaabadan golaha amaanka u muujiyay Kenya waxay u muuqatay mid si ogeedba kadib go'aankii waa marka go'aanka laga gaaray codsiga Kenya ee kiiska dacwada badda in dib loo dhigo taasi oo ay ku guuleysatay balse waxay u muuqataa in Kenya ay ka faa'iideysanayso faragelinta midowga Afrika markan Muqdisho ayaynu aadeynaa iyo digniina ayaa laga soo saaray qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala Muqdisho ayaa warka soo saaray digniina dhinaca amniga oo la xiriira weeraro loo adeegsado qaraxyo oo suuragal ah inay ka dhacaan magaalada Muqdisho qoraal loo diray shaqaalaha qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in wararkaas waa in weerarkaasi laga yaabo inuu dhaco 24 saac ee soo socota gudahood sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay Al-Shabaab waxay qorsheynayaan inay weeraro u adeegsadaan baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa inay la beegsadaan baraha kontaroolada ee magaalada wadada Makka Al-Mukarrama isgoyska kilomitir 4 iyo sidoo kale agagaarka xeebta Lido ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan degniinta xase mararka qaar hay'adaha amniga ee Muqdisho loo diraa digniino la xiriira arrintan digniinaha noocan oo kale waxaa horey u bixiyay hay'ado shisheeye oo ku sugan xerada xalan ee waxaase mararka qaar suuragal aha in digniinahaasi kadib ay dhacaan weeraro ay fuliyaan Al-Shabaab ammaanka caasimadda waxa uu soo wanaagsanaanayay 7 toddobaadyadii dhowa waxaana yaraaday qaraxyada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho kadib markii amniga sare loo qaaday adkeyntiisa markan daawadayaal waxaan aadayaa xoga soo baxay ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare qeyr uu diiday dalab kaga yimid odayaasha beesha Gurcal iyo Dhuusamareeb degta warar xogogaal ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare qeyr uu ku gacan sayray dalab ay u soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka beelaha magaalooyinka Gurcal iyo Dhuusamareeb odayaasha magaalooyinka Gurcal iyo Dhuusamareeb waxay ka soo horjeesteen in 30 xildhibaan ee dowladda federaalku ay u ballan qaaday ahlusuna inay ku yeelan doonaan maamulka cusub ee laga yegleelayo galmudug kuwaas oo ahlusuna ay ku bixin doonaan habeeleed odayaasha ayaa Ra'iisul Wasaaraha ka dalbaday in xildhibaanada ka soo gelaya maamulkaasi aan lagala tashanin urur gooniya
بل سه الله صاحلا هب وافقسن نظام كأود قيب سجا إبلها وضياش رئي صاحلان رئيس الوزراء الصومالية أي سيان سدان حكت كل إنه وحود يدي دلب كوضياش رئيس سجا قات كستي إنه حكومة دي سو أي استعمال السفر سمك كستا أو لقول السكر وقلم دكلودني هاي وضياش دقن كمجالين كجرع علي يدو سمرب أيها يجونها كبير دي دي دين ماذا وعربتان كريز الوزارة أو أه إن حل بعنا ذا قلم دوج إيه كسو قل يا مقالين كقول عيلو سمرب لقوق نعيها لصنا دلاب كوضياشة أي كسو هذا يحل ورسو بحي أي شيء جين إن ريز الوزارة الصومالية حسن على قير يسد وكله مدعوين فرماجو أي أهل لصنا كوق نعيان صد إن حل بعنا ويكوي لنا يان ما ملك عصب قلم دوج قدان ذا وضيال إنت أصبح كلنا ورك واتكذا ونيسين عدد ميديا جروب fadlan daawada hadii aad ku cusubtahay channelka ilaawin inaad subscribe saartin gambaleelkan aad ku dhufatin si aad macluumaadka iyo xogaha aad u baahantahay nolo wadaagtin fadlan daawada ilaawin inaad commentiga inagu reebto tan iyo kulan dambe nabadgelyo.